maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa kormeer howleed ku tegey deegaanada duleedka ka ah degmada wadajir ee ay ku soo barakaceen dadka abaaraha ka soo cararay ee ka yimid gobolka shabeellaha hoose. Dadkani barakacayaasha ah oo iyagu ku sugan deegaanada hoostaga gobolka shabeellaha hoose ee duleedka uga yaala degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa waxaa halkaasi ku haysta xaalad nolol xumo oo ay kala kulmeen abaaraha dhowaanahani ka dilaacay gobollada Soomaaliya, waxayna qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ah inooga warbixiyeen dhibaatooyinka ay kala kulmeen abaarahani ku habsaday, iyagoona dadka waxaysta ka codsaday inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan. Magacayga Abdiraal Layre. Xoolaha iyo abaara waa xoolo waa abaara layso waa jilcay. Dadka iyo waxa dhan abaaraan layso hadii waxna la siiyo waa mubaxna siiyaa. Inay degdeg raashin degdeg leh oo xoolaha dad iyo duyana siiyaan iyo hooy. Wili unuga wax ma la dhibin. Waa qadsanna. Ilaa hadda hay'adaha samafalka xambad nooma keenin kuwa wax ma ka dhibin. Gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir axmed xasan cadow axmed daaci oo xilligii uu kormeerka ka soo noqday saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey kormeerkiisii ku aadanaa dadka barakacayaasha ah ee ka soo cararay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka shabeellaha hoose. waxaa soo noqday deegaanada Dabaal, Halhambo, Jasiiro, Dabaaldheere ee eryadaasaan soo marnay. waxaa degan shacab tabaalaysan oo baahi la soo qaxay oo deegaamaday ku noolaayeen oo soo barakacay iyaga iyo xoolahooliba. Xoolihii iyo dadkiiba dhammaanba way abaarsadeen. shacabkaas baaba'ay ayaan soo kormeeraynay. Gudoomiyaha degmada wadajir axmed xasan cadow axmed daaci ayaa intaa ku daray inaysan weli dadkani helin wax gargaar ah, uuna uga codsanayo dadka waxaysta iyo deeqbixiyaasha inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadkani ku tabaalaysan duleedka iyo gudaha degmada wadajir. waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kuwa dowliga iyo kuwa dowliga ahaynba inay u qabtaan shacabkaas wixii gargaar hoy u qaban karaan inay u qabtaan. kuwa hay-adaha ku shuqul kale amba ku shaqada leh xoolaha naftigooda waad aragteen oo meeshay kala daadsan yihiin. waxay ka soo noqdeen deegaamada Afgooye, Marko iyo eryadaas ay ka soo noqdeen xoolahaas. abaaray la soo qaxeen haddii raashinkii raqiis tahay la gaarsii waayey. Gudoomiye Axmed Daaci mar wax laga weydiiyey warar ay baahinayeen qaar ka mid a warbaahinta Muqdisho oo sheegayay in maamulkiisu ay ka qaateen dadka barakacayaasha deeq loogu soo dhiibay ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay tahay arrin looga been abuurtay, ayna iyagu hunguriyeynaynin wax dad masaakiina loogu soo dhiibay inay wax ugu daraan moogiye. xaasha lilah umalaymaa arrintaasu arrin naqabata maahan, wax jirana maahan. ananka gargaarka haddii la keeno waxaa naga quseeya abniga inaan ilaalino, hay-aduhu goobahay geyhayaan inaan abnigooda sugno. laakiin ciddii warkaasu ka yeedhay shacabka kalaanka sugayna inuu naga raalli geliyo annaguna ambaqaasaanu ka cimaamad iska saaridayno. kormeerkani uu gudoomiyaha degmada wadajir axmed xasan cadow axmed daaci uu ku soo kormeeray dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka mid a gobolka shabeellaha hoose ee iyagu hoy xumo iyo cuno la'aan ku haysato duleedka magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay gobollo badan oo dalka Soomaaliya ah laga soo sheegayo inay abaartu saameyn xooggan ku yeelatay dad iyo duunyaba. mahad maxamed sheekh, universal tv, Muqdisho.